إنا إليه راجعون. مقالد النيروبي دلك سكين وحكو قيريوتي رحمة محمود قعل او هيد حاسكي مدحوينيه هوري سوماليا علي مهدي محمد واسمه قيريوتي طبانكي مارسو لابدو دا قيريدو دا ايا او دحيسي او كليا لح يوتو بري لابدو دا ايا سبب صدي عوضو كهاليستا بغن ايه كوفيد 19 كورونا فيروس اسمتال كي نيروبي ايين كو جرتي لح يتوكي بري ايه او دنبيي الله او نحاليستي هويو رحمة محمود قعل وهيد حاسكي مدحويني علي مهدي محمد لما دو الله او نحاريستو اسكو مر اي اسبتال كالقلين او عذر كقوة دعاي اسكو ايراه دي اسكو مر ايانا نيروبي واد ايمادين ايه كاكسو واد بحاي دالك امسي سوماليا قارهام مقالدا مقدشو قيردو دانا ايا ايماني سا ايضو انتي ودن بيسي لحي توكي بري اي حاسكا علي مهدي محمد رحمة محمود قعل اي كو جرتي كومو waa sidoo kale in sirta ugu dheer Soomaaliya ay leedahay haweeneedan sida uu sheegay ninkeeda Cali Mahdi Maxamed sirtaasina oo ah hoteelka ugu caansan ee liida ka dhisan ee aad wada garanaysan labadoodaba Cali Mahdi Maxamed iyo Raxmaba ilaahay uma qorin oo maysan calfan oo waa ka geeriyoodeen taasina waxay fariin u direysaa dadka ama hamiga ku haya adduunyada waa quraac doona oo kaliya waa camalkaaga allah uu naxariistay leenahay intii cudurkaasi ku kiriyootay iyo dhammaan dadka soomaaliyeeda ee cudurkaasi la jiifa qaarkoodna u geeriyoodeen samir iimaan allah ka siiyo waalidiintooda iyo dhammaan dadkii ay ka tageen ee caruurtooda cudurkan ayaa farbacan ku haya soomaalida gaar ahaan dalkaasi soomaaliya magaalada muqdisho iyadoona inta badan dadka da'doodu weyn tahay uu cudurkani aad u dilo ومحمد ألفا السلام الله عليكم